noloshiisa meel isticmaal lagula dagaalamaa inna kamusa qaadin boqorkoodu wuxuu ahaa boqorkii la yaqaane u adeegi jiray gaaladu ahaa horta ko askarti isaaqe daraawiishta ku jirtay isaguna sidaasuu ugu jiray markii dambena marka la arkay sayidka inuu wax dhaca oo waxada oo waxlayhaa oo wixiisu diinahayn oo dhibaata dadka u geysaha omeeshuu tagaa waxaakul dadku layhaa reeshiik isxaaqa ka horyimidwaana ku dilan waasoo haaray so maaha dhulaan leenahay dhulkan adiga aabahaa kusiiy maaa ana aabahay ima siinin anagoo iska wada fadhina a gumaysta noo yimid asagiyaana kala qeybiyey ka etoobia kuu diiday ayaa kana dhigay ka kenya kuu diiday ayaa kanna dhigay soomaalinimada adigoo majeerteena ku qaraabanaysid oo beenta ana iga gadi maysid bicaose soomaalinimaha diiday anaa kaa soo maalisan adiga soomaalina kaaga dhow soomaalina raadiyey soomaalina u dagaalamay eben een dadku u dagaalamay soomaali anigay ahayd oo sabe sabe waxaan ku leeyahay ruushka inta soo kaca yiri haddaad ka noqo weysiin soomaaliya waa idin layhaa dadkuu yiri reer shiikh isaxaaq ay ahaayeen difaacay etoobia ee raba inay kasoo jaraan oo u dhimanayay oo naftu kumankum wiilala nooga maqan saddex boqol oo kun oo gaari iyo shidaalkeedii iyo dadkeedii iyo askarteedii iyo saraakiisheedii wax geeyey

maarl amay hada qof kasta horta taariikhda xuseysa wuuna yaqaanaa qof kasta sooyaalka soomaaliyeed meeshu uga qoran yahay somalina hada qof kastoo dadaalana dadaalkiisaan siinayna mafagumeysiga lasocda iyo k ka horyimid labadaba waa xuseynaa marka adee ninkii isagu iska sheegta wax sheegashaana wxaan leenaha waxaa a sheeganaysid sax ma ahan anagaaba ku xoreynuu leyah hadaad rashiktdiintaadiintaba anagaa ku keenay ojon iyo hajaan alagu bixin lahaa nimanka maalin kasta wax meesha uga hadlaan wasaas maalintuu siyaad sayid ka yimid berberow kasoo degay askartii ugu horeysay niman saaqay ahaayeen burca iyo berberaa looga asaasay nttobanki golaha sare ee waa kleeyaha sayidka todoba saaqay ahaayeen nimanka saraakiisha hogaaminaysaaqay ahaayeen wixii duulaamay saaqay ahayeen mark dambmarkuu arkay isku dubidhacacidany adnwtnimankadhulbaatausoo bir ayaganaakarsoo nodennika aniga iga soo maalisane mn kj <T> maisoyaalka somaliya <T> daad uqorantaay kama xaqiri karo somali inay <T> madodana <mic> adaa keentay ninkaas hada qaylanaana w diidana aqiidokadib dibaata ku dacd tirakma wadajoogi karnana marata <mic> waxdhiba maada <mic> samayn <mic> hadana <T> aday kaa <mic> go-daa soo noqoshadaadii iyo goitaankaaga

ninka kaylinayo asaga wa mafahti marka qolkiisi ku xirnaanaa mana lagasoo furayo aa hadii ay bahasho tagto lambarka kor aday kor uqaadan bahashan anaguna koran uqaad rirka ada u modaan sheeka anagu isku hooyaya aba ayaguna sa ha ogaade marky daarood gaarto halkaas tageysa baasha nin walbana xanyihiiskoaa a marka ha isku dheerayn ian lena baasha tartiibtiina baasha ha isku adkayninadin ruuxiinu ha isdajiyeen nimanku fafagta badan ha joojiyeenaa iyo kayla dhaanaaaq wali dhahaya direy isabalo isoo gurmada isiy lacag hub ma aragtawlida

mid kala waan kuu sheegayaa mid kalna waan kuu sheegayaa aan xagga ciise kuugu noqdo haba yaraatee wax a qofa hal qof oo waxaeye rasaas xataa ciise soo dhiibay oo aad qabateen ma jirto iska daa twax kale xataa hubkii somalilan yaalday ee eye ciidanka somalilan haysteen ayaan wada iman walaahi oo bilaahi oo tolahi xataa ciidanka somalilan kayd looma keenin baakui mid kalna waan kuu sheegayaa

maogtahay marka horta soomaalinimo meel aad kaga hadli kartaa ma jirto ciisana ismaydan arag bal hal sarkaal ama hal habada oo leyhaa ciisaa soo dhiibay iskadaa waxaa idinku keensataan ila cadaynbaa la keenay bal hub e, waxae jabuuti ka yimi oo jabuuti iyo dhexdeeda maraya hargeysa noo keen oo halkaas soo maray bal horta noo keen waxaad noo keentaa

haddii aanu anigu waxa wey aanu leenahay waxawey jabuuti ayna caawiso dee hub bayna siin lahayd <laughs> oo adiga waanu kaa hub badan lahayn anigu waxaan haystay kaarayaasheen adeerkaasio aad barre bura iyo berbere iyo hargeysaii ceelgaabo kaga diirtay waxa weeye